xisbiyada waxaan oran lahaa nimay hawa duuyada ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baalad sibiye hebel baalad sibiye hebel baalad sibiye hebel baalad sibiye waxaas waa ceeb waxaan idoon lahaa saabiga u tura sharafka ciidamadeena u tura ragga u diyaarka wadankooda inay u dhintaan oo inagu harsanayna inay difaacaan sharafkooda iyo niyadooda wax ku xumeynaya cidina ku hadlay 1998kii dadka reer Soomaaliyeen ee habeeriyeen baalada sibiyada iska maagaya iyagoo magacyo fara badan sheeganayo mar salaadiin sheeganayo mar siyaasiin sheeganayo mar qabaail sheeganayo waxaan leeyahay inta ay haysataan ee isku maqan tihiin ragna waa idinku soo maqan yahay xurriyaddii ay Soomaaliyeen iyo Soomaaliya ku midoobeen inay cid ikhtiyaar leh oo xurun baa midoobi kartay ayay markii dambe ku kala noqdeen sidaa darteed annagu gobolkii Hiiraan oo Soomaaliya ka ku hayay ma nihin gobolkii Sabeelaha hoosena ma nihin degmo Soomaaliya ka midna ma nihin laba wadano israacyo kala tagay baynu nahay meel aad baarin isteed nagu noqotay anagu garan mayno marka aqoonsiga Soomaaliya wuxuu ku xidhan yahay ilaahay ilaahay kasta kubna beesha caalamku ku xidhan yahay beesha caalamku baan ku ankaa inay Soomaaliya aqoonsatay laa imi kaan qaadanin aqoonsiga mid sharci ah maaha sidiisaba wadan siyaasadeed waanu iman doonaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo aan idinka waxba lagu weydiinin marka cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa cabdiraxmaan cabdishakuur waxaan odhan lahaa soomaalidu waxay ku mahmaadaa xisbiyadeenna iyo ururadeenna mashruuciintuna baynu kala dooranaynaa kii la doortaaba waa kii kale qof walba cidda doonto ololeh cidda doonto wacode cidda doonto taageer laakiin dee walaalka ha lucloobin walaalka ha cayn walaalka ha colaadinin innagoo qoslina doorashada aan galo innagoo qoslinana doorashada aan ka baxno doorashooyinkii hore waxa lagu heysi jiray xildhibaan axmed nuur guruujo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada somaliland oo warbaahinta ugu waramayay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay markaasi doorashooyinka la rajaynayay inay somaliland ka dhacaan sanadkani dabayaaqadeeda dhinaca kalena waxa uu ka hadlay siyaasiyiin iyagu ka hadla ciidamada oo uu sheegay in markaasi aanay habboonayn in ciidamada markaasi laga hadlo haddaba isagoo arrimahaasi arrimo kale ka sii hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa niman ka tirsan dowladda muqdisho oo maalmahan ba Soomaaliyeen iyo dowladnimadeeda iyo arrimaheena gaarka ah hadalhayay in halkan jawaabu mariyo nimanka waxaa ka mid ah ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee baarlamaanka Muqdisho ka tirsan ee sida tusbaxaan Ilaahay ugu wardayay Soomaaliyeen ugu wardayay iyadoo wax alla wax Soomaaliyeen ka galay iyo wax alla wax Soomaaliyeen shaqo ku leeyahay jiray iyo ninka Soomaaliyeen ku wasaqay sida digaagad xafishtay oo lugta bacay kaga xidhan tahay 24 saacadood oo duuyada Soomaaliyeen ashtakadeeda la wareega ee la yiraahdo fuqay waxaan arkay labadan inoo arday jaamacadeed mid walba intuu isugu yeeray saacadda Soomaaliyeen kala hadlayo isagoo waxaan cilmi iyo aqli toon ahayn ciyaalka ku shubaya ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yiraahdo ee baarlamaanka Muqdisho ka tirsan waxaan leeyahay niyo labo qodob baad ka hadashay hadalkaagii markaan aad u dhageystay qodob waxa tiri Soomaaliya ayaa Soomaaliland baaran isteed oo ah ilaa aqoonsigeeda ogolaatana Soomaaliland la aqoonsan maayo qodobka labaadna waxa tiri aqoonsiga Soomaaliya wuxuu xulan yahay oo ku xulan yahay Muqdisho labada qodob midna waxba kama jiraan waa marka koobaad ee gobolka wadan uu ka mid ahaan jiray ka go'aya ayaa la yiraahdaa baaran isteed laakiin labada wadan ay isku biiray ee iyagoo laba wadan kale ahaa isu yimi ee kala noqday lama yiraahdo midba baaran isteeda Soomaaliya dee dal gaar ah bay ahayd oo Talyaaniga gumaysigiisa ku hoos jirtay oo markii dambe dagaalkii labaad uu ku jabay Talyaaniguna loo dhibay qaramada midoobay kadibna qaramada midoobay ay wadanka Talyaaniga ammaan ahaan ugu dhiibtay iyadoo saddex wadan oo golaha ammaanka u xil saareen ay ku kor joogteenayaan sidaana qaramada midoobay oo dowladda Talyaanigu ay wakiil ka tahay xornimada kaga qaatay Soomaaliyeena waxay ahayd wadan madax bannaan oo dowladda Ingiriiska xornimo buuxda ka qaatay oo isagoo xora ay Soomaaliya midoobeen xurriyaddii ay Soomaaliyeen iyo Soomaaliya ku midoobeen inay cid ikhtiyaar leh oo xorun baa midoobi kartay ayay markii dambe ku kala noqdeen sidaa darteed annagu gobolkii Hiiraan oo Soomaaliya ka ku hayay ma nihin gobolkii Sabeelaha hoosena ma nihin degmo Soomaaliya ka midna ma nihin laba wadano israacyo kala tagay baynu nahay meel aad baarin isteed nagu noqotay anagu garan mayno
قطب كان لبعض يا ترى قوسك الصومال اللي وقع كحولين مقدسه يستغنى واحد بكرة مثلاً مقدسه دولة أمريكان كا شن تقارضات بباور كيا وده كلنا معها دولة تشيرها لقالها هاي ستة يميل والبتاعنا معها دولة فروشكا إيه من الفيديو بقول هاي ستة معها وما سائر السبل خاين اللي بتقليه ده الله يلاليه طولة طولة وجدو تان لهاي نميل والبتيارة طلقتهم مركا أقوسك الصومال اللي وقع كحولين يا إلهي إلهي كسكم بيش عالم كوكو حولي هاي بيش عالم خون بانقوان خايني سومالين قنصتين لاين خان قادنين أقوان سورا متسرع يا ما هاي سيدي سبب وطن سياسة ديت وانو يمن طونا مال المعلومة عكرم ده إيو دوانا ديك وحب اللو قويتينين مركاين عبد الرحمن وحن لله عبد الرحمن عبد الشكور وحن لله سومال دو حيكو مهما ده ودان تيك غيلي ده خابت كف اللاطة أيا غيل خلانا خالصة أدوك حلمان بات سنة دول بطاي dad baad tiraada waan mitalaway soo doortaan cidba kuma soo dooratay boqol qof baad tan ku xareysay een dadka aad sheegtay mitaladooda ku waxay ku nool yihiin gobolka dunyada oo dhan ugu nabadgelyada xulay leeyda galgudud maanta waa dadka galgudud wax ka taagan marraxaan iyo habar gudir bay istilaaya een habar gudir marraxaan iyo dir bay istilaaya dir iyo sheekhal bay istilaaya maalinta la soo goyo boqol qof baad dhimata kuwa kama hadashid adigoo dhex taagan oo kala celinaya lagu ma arko adigoo nabadgelyada dadkii ku soo doortay ka hadlaya kuma soo doorana dadka tan waan bitlaa adigoo nabadgelyadooda ka hadlaya lagu ma arko waxaan ku leenahay war dadkaas sida maskaad madax kaga duuban tahay kuwa nabadgelyadooda in loo ka hadlo Soomaaliland waqtiga dambe kaaga lumi wax alla wax ka qusiyay ma jirtay ciyaal yar yar ee jaamacadaana aqliga ka xumeyn qodobka haddaan halkaa ku dhaafo waxaan ku darayaa ninka xasan sheekh maxamuud la yiraahdo ninka amniga la taliyaha amniga u qaabilsan oo la yiraahdo xuseen macalin maxamuud xaad sheekh cali maalin dhowaad bisha 12-keeda wuxuu ku qoray mareegta la yiraahdo wardheer news arrimo uu ku sharaxayo qaabka ay security-gooda u dhigeen wuxuu ninkaasi website-ka ku qoray cid walba arki kartaa in Soomaaliland tahay khatarta labaad ee dawladda ay sheegaan in Soomaaliya ay leedahay khatarta koobaadna wuxuu ka dhigay erkaga xisada waxaynu kaga kasbanay dadka inuu isku afka ku hadlo cadaawada taaleeg anigu garan maayo ninkaas markuu arinta Soomaaliland maqaalka ku qaadaa dhigay wuxuu yidhi Soomaaliland waxay ku fadhidaa mandaqada ugu istaraatijisan ee ugu muhiimsan dhulka aanu sheeganayno taasoo ah gacan qaadmeed oo u dhow marinka istaraatiijiga ah ee la yiraahdo Baabul Mandab taasoo ah dhulkii aanu kaga qayb geli lahayn siyaasada caalamiga ah iyo geopolitics-ka marka nimanka reer Koonfureed waxay noo arkeen lixdanka inu dawladda wada yeelanay inu shuraakoona inay yeeseen oo iska kelin leeyihiin dadkeena ma arkaan dawladdeena ma arkaan aqligeena ma arkaan dhulkeena ay u deganay baa u muuqda oo ay leeyihiin dhulkayagii aanu adduunyada kula baayactami lahayn ee aanu kula gorgortan lahayn bay Soomaaliya naga qosata dadka reer Soomaaliland habeen iyo maalintii fiyada iska maagaya iyagoo magacyo fara badan sheeganayo mar salaadiin sheeganayo mar siyaasiin sheeganayo mar qabaali sheeganayo waxaan leeyahay inta ay haysataan ee isku maqan tihiin ragna waa idinku soo maqan yahay dhulka cagaa ku haystaan iyo xeebaha degan tihiin ayaa ragna dhakadiina ka xisaabsanaya oo leeyahay dhulka naga leh idinkana wuxuu idiin arkaa doomaa leeyihiin waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland rag baa idinku talay rag baa idinku talagalay waa inaad ku talagashaan mawduuca waan ku dheeraaday haddaan intaan kaga tago mawduuca labaad aan ka hadlayaa maanta waxa weeye arrimaha doorashada maanta sidaan ognahay muddo aad u yar baa ka hadhay wixii lagii doorashada la gelayay doorashada marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo inoogu dhameeyo oo is nabadgelyada ay noogu dhamaato aniguna qof ahaan haddii aan ahay qof muwaadina iyo haddii aan ahay qof xildhibaana iyo haddii aan ahay qof mas-uulaba wixii tala iyo dardaaran aan awoodi karayo ayaan ka odhanayaa dadweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay walaalayaal doorashada maalmo kooban baa ka hadhay maalmo kooban dabeedna way iska dhamaanaysaa haddii aan la ka dhigo dalku uu soo hadhaya
dadkuna uu soo hadhay laakiin doorashadu way dhamaanaysaa waxaan idin kula talinayaa hayso caayna hayso colaadinina hayso calool xumaanina xisbiyadeenna iyo ururadeenna mashruuciintuna baynu kala dooranaynaa kii la doortaaba waa kii kale qof walba cidda doonto u olole cidda doonto u cude cidda doonto taageer laakiin dee walaalka ha lucloobi walaalka ha caayn walaalka ha colaadinni inagoo qoslina doorashada aan galno inagoo qoslinana doorashada aan ka baxno doorashooyinkii hore waxa lagu heysi jiray walaal u dhiibo codkaaga dhiibo dhankii aad doonto aadun dhib geysan anna maanta intaasu maan idin kula talinayaa qof walba cidda doonto wacde cidna ha caay qofna xaquuquma laha inaad caydo adnayn lagu caayo maaha sababaynu isu colaadinaana ma jirto anigu haddaan iska warramo 2017kii dadkii aad ololeynayay baan ka mid ahaa dadkii aad wax u taageersanaa baan ka mid ahaa qof qudho igaga cawdayna ma jiro markii doorashadu dhammaatayna dadkii ugu horreeyay madaxweynaha doorashada ku guuleystay hambalyeeyey baan ka mid ahaa weliba aqalkiisaan ugu tagaye afka qudha kamaan hambalyo inaan kuu madaxweyne hambalyo maantana tii baan la diyaarahay cid kastoo saba inaan hambalyeeyo marka waxaan leeyahay qofowna if iyo aakhiro toona waxaad ka xumaato ha ku hadlin axsaabta waxaan leeyahay iyo ururada waxaa la ydinka rabaa ilbaxnimo adduunyadii oo dhan baydi soo egeysa kuwa aynuusanay cadowga caqliga xun ee koonfureed baydi soo egeya sidaa u tartamaysaan baa la eegaya waxaan idin odhan lahaa ciyaartu iyo idinka xumaanine barnaamijyo wanaagsan iyo doodo qurux badan iyo hal abuur la kaalaya si wanaagsan u tartama idinna xaggiinna qaranka yuu ka hakala daacay qolada kale halkaan iyana aan kelmad ka odhanaya waxa weeye komishanka doorashooyinka guddida komishanka ah waxaan leeyahay doorashadu waa laba xilli midna waa codaynta iyo tirinta iyo ku dhawaaqista midna waa ololaha iyo saaxadda haddii saaxadda marka hore xumaato xagga dambena ma hagaagto waxaan idin odhan lahaa waxaa degdeg u magacowdaan guddidii ansaxa iyo akhlaaqda ee doorashooyinka iyo iyo xisbiyadu iyo siday u socoto korjoogeyn jirtay guddi adag oo wax kale odhan karta xisaabta iyo ururada magacaaba xeerkii ansaxa ee xisbiyadu ku wada shaqayn jireenna soo saara waa inay xisbiyadu sida baabuurta ay taraafig ugu kala hagaan aa kala hagtaan xisbiga waxaayo waa inay ka joojisaan xisbiga waxrabsho waa inay ka joojisaan xisbiga hadallo dadka kicinaya waa inay ka joojisaan guddidii ansaxa waa inay magacowdaan xeerkii ansaxana soo saartaan arrintana sidaa halkan hore ugu sii bislaysaan unbay xagga dambe uga hagaagaysa saaxad qariban haddii doorasho ku dhacdo way qaribantaa laakiin saaxad qurux badan hadday ku dhacdo iyo tartan wanaagsan xagga dambena way hagaagtaa ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arrimaha inuu hagaajiyo idina dadaala kunta ansaxo adagna waan idin kula talinayaa ina magacowdaan u dhacdhaxaada oo xisbiyada wax kale odhan karta qodobkan hadalkayga maanta ku gebagabaynaya waxa weeye arrimaha lagu tartamaya waxaa ka mid ah ee barnaamijyada xisbiyada iyo ololahooda u badan arrimaha difaaca adduunyada oo dhan maanta ishuugaas uu ka taagan yahay waxaabad moodaa in dunida dagaalkii saddexaad ee adduunku ka soo hurayo waxa ugu badan ee maanta lakala hibsada waa hub warshadaha ugu badan ee shaqeeya waxay soo saaraan waa hub barnaamijyada ugu badan ee axsaabta dunida ku tartantaana maanta waa difaaca xisbiyada waxaan odhan lahaa niman yahow adduunyada ilaahay lama arag wax ku tartama hebel baa la jabiyey iyo hebel baa la jabiyey iyo heblaayaa la jabisay iyo heblaayaa la jabisay waxaas waa ceeb waxaan idin odhan lahaa shacabiga u tura sharafka ciidamadeennana u tura ragga u diyaarkaa waddankooda inay u dhintaan oo inagu harsanayna inay difaacaan sharafkooda iyo niyadooda wax ku xumaynaya cideynaha ku hadlay 1988kii ayuu golihii dhexe ee sanam khudbad ka jeediyey ilaahay u naxariistay ibraahim gadle wuxuu yidhi ragga gala dagaalkuna dantaad adigu leedahay mid ka sii daaweyn ma leh haddaan la idin dili jirin isna lama dagaalayn haddaan duuya kaa lumin isna dollar kama lumin haddaan dabqaya kaa dumin isna daari kama dumin wadkad adigu diiduu u gashaday dareeskee ragga cadowga daafaca waxaan doo hayaan la odhan waxaan idin odhan lahaa axsaabta iyo ururadow barnaamijyo qurux badan oo qorshaysan oo qaabaysan oo mid walba si aad waddanka u difaacaysa haddii lagu doortaa iyo waxaad qabanayso iyo waxaad soo gurdhinaysa soo hordhig rag hoboraan la tasho adduunyadu sida barnaamijyada u samaysa soo eego laakiin ilaah baa idinku dhaarshay hadalkaa naga dhexlaya
ciidamada kan xana yeey iska daaya anigu ciidamada la saaxiib baanahay xildhibaanka ciidamada u hadlaanahay saddex sanadood baanahay gudoomiyaha difaaca xeerkii militariga waanu dhameeynay madaxweynuhu wuu saaxay xeerkii maxkamadda ciidamadana waa la tirood waa laga saaxnay labada xeerba ciidamada ka dhina kaana meel dhow madaxweynuhu saaxiya hadaa doontaan xeerka quruxda badan aanu militariga u sameeynay soo eega halabuurada ku jira iyo halabeegyada ku jira sidii loo gaari lahaa siyaasad ka dhigto mid walba waxaan qabanayaa dhe laakiin waxyaabaha niyad sabka ku keenaya ciidamada iyo sacbiga xisbiyada waxaan leenahay kor uga qaada halkaa barnaamijyo qurux badan ku tartama waa mahadsantiin intaa dardaaranka iyo taladaaba maanta hadalkaygu ahaa wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wariye subeer galayd c b a magaalada hargeysa maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121